maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta qaxoontiga adduunka. Bahda qaramadii midoobay ee ka howlgala gudaha Soomaaliya waxay maanta ku baaqday in la ilaaliyo guulihii laga gaaray yareynta dhibaatada haysta qaxoontiga ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo dalka uu xoogga saarayo jawaab celinta aafada COVID-19. Hay'adaha Soomaaliya waxay dadaal dhab ah oo hagaarlaaneed u galeen taageerida iyo dhowrida xuquuqda magangelyo iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha cadaadis ay ka yareeyeen iyo saameynta isbeddelka cimilada adduunka. Arrintani waxay sii adkaysay aafada cudurka coronavirus. Waa in hay'adaha Soomaaliya lagu ammaano dadaaladooda, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah xogyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Maalinta qaxoontiga adduunka waxay ku soo beegmaysaa waqti ay Soomaaliya ka jirto khatar saddex geesooda kasoo ku waafada COVID-19. Dalka Soomaaliya wuxuu la tacaalayaa la dagaalanka ayaha iyo fatahaadaha. Arrimahani waxaa ka dhashay caqabada aan hore loo arag, laakiin waxaan aragnay adkaysi iyo waxqaban muuqda oo ay muujiyeen dadka soo barakacay oo kaalintooda ka qaatay saameynta isbeddelo iyagoo ku dhaqaaqay howlo kala duwan sida saameynta maryaha sanka iyo afka lagu xirto ee afka qalaad loo yaqaano face maska iyo sidoo kale saabuunta. Waa inaan garab istaagnaa oo na xaqiijinaa in guulihii la gaaray aan la lumin, ayuu yidhi wakiilka xafiiska ergeyga sare ee qaramada midoobay u qaamilsan arrimaha qaxoontiga. Ugu yaraan 2.6 milyan oo Soomaaliya ayaa ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dalku martigeliyay dad ka badan 30,000 oo qaxoonti iyo magangelyo doonaha oo badankoodu ka yimid dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Yeman. Gudaha Soomaaliya, qaxoontiga iyo dadka barakacyaasha waxay si gaara ugu nugul yihiin cudurka coronavirus, maadaama tiro badan oo dadka ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada barakacyaasha. Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa, telefishinka madaxa banaan Star TV. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka PC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka PC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.